tartanka kubadda laaliska ayaa ka furmay garoonka Havana oo ay ka soo qayb galeen 6 kooxood oo ka dhisan magaalada Jigjiga. Tartankani oo aan muddo 4 sano ah lagu qaban deegaanka Soomaalida ayaa waxa soo qaban qaabiyay Federationka kubadda laaliska deegaanka Soomaalida oo kaashanaya xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha dawladda deegaanka Soomaalida. Waxana tartankani dhiirigelinayay hay'adda adeega lacagaha yaryar ee Somali Microfinance. Wasiirka xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha dawladda deegaanka Soomaalida Mudane Cumar Siyaad oo tartankani furay ayaa sheegay in xafiiska uu qaban doono mar walba tartamadani iyo kuwa la mid ahba isla markaasna ay ku hoolan yihiin dib u soo noolaynta ciyaaraha kala duwan ee deegaanka. Kulli maanta waxa ii sharaf ah inaan ka soo qayb galo dhowr sano kadib tartanka kubadda laaliska oo ka bilaabmay xaruntii Havana. Xarunta Havana kulli sida la wada qiinay waxay ahayd goob ay dhalinyaradu madadaalo iyo waqtigooda inta badan ku qaataan. Waqtiyadii hore la soo dhaafay kulli hadda waxaanu bilownay xafiis ahaan inaanu dib u soo noolayno hadduu la yidhaahdo ciyaarihii. Maanta ciyaartan waxay qayb ka tahay soo noolaynta ciyaaraha kulli guud ahaan garoonkan dayactir baan ku sameeyney oo xitaa waa garoon habeenkii lagu ciyaari karo laydhkii aan u dhameystiray. Marka maanta waxa weeyaan in ciyaaraha dib u bilowno waxaa kaalin ka qaatay sida idin muuqataba waxa weeyaan microfinance-ka dawladda deegaanka Soomaalida gaar ahaan qaybtiisa adeega halo cash si gaar ah ugu mahadnaqaya waxa weeyaan gudoomiyaha federation-ka maaragtay volleyball-ka ama kubadda laaliska Mudane Amin oo waqti badan geliyay isla markaana waxa weeyaan ciyaaraha ay u qabsoomi lahaayeen xafiiska iyo bahwadaagta kale ee maaragtay hawlahan qayb ka ahba dadaal badan geliyay. Marka waxa weeyaan waxay qayb ka tahay dib u soo noolaynta ciyaaraha deegaanka, sidoo kale waxay qayb ka tahay federationada dhaqdhaqaaqoodu inuu wax iska bedelo oo magacyaalkii ay hore u soo ahaayeen ay ka duwanaadaan. Qadar Axmed Cabdi Maareeyaha hay'adda adeega lacagaha yaryar ee Somali Microfinance ee tartankani dhiirigelinaysay ayaa sheegay in xafiiskooda uu mar walba diyaar u yahay ka qaybgalka horumarineed ee ka socda deegaanka Soomaalida. Waxaa maanta farxad weyn ii ah kow qabsoomidda kulankan aadka muhiimka u ah ciyaaraha dib loogu soo noolaynayo. Marka koowaad dadaalkii geliyeen xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha aan uga mahadcelinayaa iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii, waxaan si gooni haddana ugu faraxsanahay inaan Somali Microfinance qaybteeda Hello Cash oo bulshada adeeg arrimaha bulshada adeegyo badan u haysay markii horeba waxyaalo badan oo dhibaatada bulshada ka midana inay xaliso isu taagtay xalisayna maantana inaan ka qayb qaadano sponsor gareyno ciyaartan quruxda badan oo anagu macnihii qayb kala noqono bahwadaagtii iyo maaragtay qolihii soo diyaarinayay. Aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay maanta inaan halkan joogo oon ka qayb galno kulankan qaaliga. Hadda kadibna macnihii inaan sii wadi doono dhalinyaradu inay ciyaarto oo isboortiyada noocyada kala duwan ayaan ku dhiirigelinaynaa macnihii waqti geliyaan. Sidoo kale adeegan muhiimka u ah bulshadu iska leedahay ummaddu leedahay inay ka faa'iidaystaan ay baahiyaan oo macnihii isticmaalaan iyadana waa soo jeedinaya. Dhankiisa Amin Cabdiraxmaan gudoomiyaha Federationka Volleyballka deegaanka Soomaalida oo tartankani soo qabanqaabiyey ayaa isna u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay qabsoomidda tartankani. Iyo gaar ahaan wasiirkan si aad ugu mahadcelinayay wax badan ka bedelay sportigii. Run ahaantii awal waan iska joogjoognoon magacyaal baan nahay inoo federation baan nahay, laakiin maanta isagaa mar walbana garab taagan, isagaa mar walbana dhiirigelinaya, isagaa mar walba mad aragtay na horgelinaya. Xitaa waxa awal aan jirin inuu wasiir ka qayb galo federaal intuu tago uu soo horfadhiis wax noo soo dhacay ma jirin. Hadda koor wasiiradu waxay diri jireen uun ama ku-xigeenada ama waxay diri jireen agaasinada, laakiin isagu waa ninka keliya intuu tagay intaas oo meelano soo dhiciyey heerka uu taagan yahay maanta sporti isaga gaarsiiyey. Run haddii laga hadlo runtii halkan kama sheegi karo mad aragtay maanta farxadda iyo shucuubteeda, gaar ahaanna aadna waxaan ugu mahadcelinayaa microfinance-ga Hello Cash oo runtii sponsorka gibi ciyaartoo dhan ka qayb qaatay garamaanta ka qayb qaatay. Ugu dambeyntii wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda deegaanka Soomaalida ayaa bila sharaf guddoonsiiyey hay'adda adeega lacagaha yaryar ee Somali Microfinance. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.